caafimaad qabna isla markaana ilaahay isugu keen daray amni iyo ammaan aynu maanta kulankan ku fadhino isla markaana aynu ku qorsheynayno sidaynu u ilaalin lahayn u tayayn lahayn isla markaana u taageeri lahayn shaqaalaha dowladda jamhuuriyadda somaliland mudanayaal dhammaantiin marka hore waan idinka mahadcelinayaa waqtiga dheymaha badan ee idinkoo shaqadii qaranka haya aada shaqada qaranka qayb kaloo ka mid ah halkan u timaadeen waqtigiina soo jarteen aada soo sharafteen kala soo jiibteen baaqii hay-adda shaqaaluhu idinku yeedhay marka hore waan idinka mahadcelinayaa jasaakum ullahu khayr marka labaad ujeeddada kulankan baan idiiniba furi doonaa si aynu barnaamijkeena markaa gudihiisa usii galno guud ahaan barnaamijka ama kulanka aynu maanta isugu yeednay waa talo iyo tilmaam iyo tuusin inaynu arrimaha qarankeenna shaqaalaheenna khuseeye ka tashanno isla markaana hannaanka haboon isugu tilmaamno isla markaana waxyaabihii qaldan aynu isaga toosino waxaad ogtihiin inaad tihiin salka dowladnimada iyo horumarinteeda shaqaalaha dowladdu oo ugu sarreeya agaasimaha guudi waa dadka qaranka horumar gaadhsiiya ama hagardaamo gaadhsiin kara qiimaha ugu badan iyo kheyraadka maanta dalkeenu leeyahay waad ogtihiin oo batrool iyo shidaal iyo macdan weli looma soo bixin laakiin waxaynu haysanaa waa dad dadkaan loogu talagalay inay soo saaraan wixii kheyraad ummadda ka baahan ee dhulka hoostooda kaga jira mudanayaal waxaad tihiin dadkaasi aynu doonayna qaranka inay horumarka gaadhsiiyaan cidda maamusha ilaahay dushooda saaray baa tihiin waxaynu ognahay sidii laydin cogtaba maalin maalmaha ka midana uga tegi doontaan xilkanaad maanta qaranka u haysaan waxaana idinka raaci doonaa xus iyo xasuus magac iyo maamuus wixaad qarankan kaalinaad ka geysataan saarka waxaynu u wada joognaa sideynu shaqaalaheena dowladda kol marka hore albaabka ay ka soo galayaan ee shaqa qoridda sideynu qurxinaa markaanay noo soo galaan sideynu u raadinaa dadkii ku habboonaa qaranka inay u shaqayn lahaayeen markaanay noo soo galaan sideynu u tayeennaa intay noo joogto sideynu u tirinaa sideynu u madax taabannaa isla markaana islaanta miskiinta ee cashuurta laga soo qaado lacagteeda sideynu u hubinaa inuu qofkii habboonaa gacantiisa ay ku dhacdo markay gacantiisa ku dhacdaan inaynu ka daba tegna adeegii ay mudneen qofkaasi ma bixiyaan udanayaal saarka waxaynu doonaynaa inaynu ka tashanno sideynu shaqaalaynta ku qoraynaa sidee qofka inaga dhinta aynu waxba bixinaynaa sidee kaalintaa banaanaata loo soo buuxinayaa sidee kii dhintay ama shaqada ka tegay ama la eriyey ama hawlo ku soo beegmeen sideeba xaqsiin wixii wax xaqulaha u siinaynaa si hannaan wanaagsan ugu sagootinaynaa isla markaana waxaynu ka tashanaynaa shaqaalaheena sideynu u tayeennaa sideynu u tababarnaa sideynu u dhiirigelinaa haddii aan ma shaqaystan yahayna habkeenii hannaankeena u marnaa inaynu shaqada ka qaadno shaqada qaranku kal jeclaysi inay qofku ku soo galana maa kal necbaysi inuu kaga baxna maa waa inuu nidaam mayn loogu soo galo nidaamna aynu wax ugu barno hadduu aan u shaqaysanina nidaam qaranka aynuuga saarno saarka kulankeenna wuxuu daaranyahay kama tashanayna boqol qof iyo laba boqol oo qof waxaynu ka tashanaynaa 16 oo qarankii lagu shaqeeya sidee intay gashay ugu daba tegnaa u tirinaa u tirkoobnaa u tayeynaa intay noo soo gali doontana sidaynu albaab wanaagsan ugu samaynaa mudanayaal waxaynu nahay dad kheyraad badanan haysan
لكن قلبي ولا أكسدت كي سليهين صحيح كواحد لو كنت شرعنا لأن يرى القرن كين تشوكته عمتين لك مرة ما نعدارك بي أنا يحضر أنا يرى عمتين لك دول ما يرى إلا إذا قرأي وحي عمي يعني لكن عدارك نبي إلى الوضي لأنا هايبي بي اللي قد دولي يعني إنه شقور هالله ربما أنتم لأنه شقور سيلاي إلا أرغب كفرنتها ونسوي كفرنتها إنه خيرات ولا أكسر إلا سيوه بما أنتم لأنه شقية الله لكن أنت إنه تعالي إنه هنان ولا أكسر كوكا يبسلناه إنه يدوش إنه سعرلت هو واحد إنه كره إنه وإن نام قيل إله إله يسير مرتيس إنه قرر كورتيس له أي نام قيل إله يسير هدوه إنه سقى الله على إيه سقى الضم ومده إنه كوكو قلنا إنه كوكو لنه لكن سوى ما إله تكون له وإنت ركوريه ترى العصيرة وإنه يعني معمولي كالله وإن الله سبحانه وتعالى يقول إيه كرتين دي بوهي السيئة فجي بك يا رب الملايين كبالا معمولا إنه كوى إنتن كبال نجل وكفل نجل وإن يا ساك وقت بار بين قوقع رب الله لحية طبان كاكونا الشقالة محاد كتب إيسان وحين رفع بيه قولت سليمان محمد ورمض حي أجاسميه معد كتوابك الشقالة وحين ساك كتشرعنا شقالة من حوط تبرع المباين ميين كفيني ميين بوحيني ليه باهي كتير تعقوط شقارين سيها يأد يو سارو من أكسل لغبا شقيسو مركي الولينا شقارا هوينو تركوبينا هوينو ترينا مركي الولينا شقارا عدالت بينو كحرينا مركي الولينا هاي وحا صوداً وچيدونا وقدم بيسين دوينا إينا نقادنو وچيدونا سيوايا إينا غلا أذيك من أكسل مدين إينا نوغبين ما ها شقارا مركي الولينا عدالت دولا إينا سامو أن قيبينا كل يوم ما يمسلحنا إينا كسود الدكتور وحي وكف كرينا سنينو هلا قفك كو هبونا سي اذن كو هبونا وقرا كوسيو ساكا وحي وقال بنت شبونا الباب هو مطو يكسو قران إنه هجاجينو سنمكي كده ينو سو قران إنه يتيينو مكي تيين أي يتيينو إنه ما يكد ديني أي نسيو ملاكسن وكور ميرنو سيو مدن أريد أن يمغلتها وقرا كوسيو مدن يبقى بقى بقى كورا كان وحن رجيني إنه دمانتين أي مسلم مالك الدولو hannaanka haboon ee shaqaalaha ku soo galo hannaanka aynu ku tayeyno isla markaana hannaanka hadaan ku shaqeysan inaan qaranka kaga tagayo kulanka waxa ku lamaan maamuntuusin kulankii aan maamuntuusin baa ku lamaano wuxuu ugu lamaanaa doonaa hay'adda wasaaradaha iyo hay'adaha qaranka jumhuuriyadda Soomaaliland xilka iyo xasaanadda uu qaybsan yahay xilka iyo xasaanadda uu qaybsan yahay kulan waxba leeyahay annagu waxba leeyahay hay'adda shaqaalaha ee nidaamkeedii iyo hannaankeedii ku soo celinno tub toosan oo wada qaadno oo ka tashanno kaalin oo ku soo baxda qaabkeenu ku xiliya mudane yar saddex waan leeyahay saddexna aan magaalo saddexna waa noo dhaxeeyaan kaalinta qaranku markay banaaraato ama miisaaniyad ay ugu jirto ama qof dhintay iyo qof tagay iyo qof dal doorsado shaqada ka tagay baa ku banaaraatay shaqada qaranku hadday banaaraato saddex waa ugu leeyahay haddana kaalinta ay qusto ama buusisha kale aad sheegto waxa uu u baahan tahay inaad xusto oo qualification ka aad sheegto isla markaana aad sheegto wuxuu ku qaban doono oo aad tii waa shaqada saareed mudan saddex qaabiga kaalinta saayda banaan aqoon loo caasan uga baahanahay waxa saamu u qabanaya hay'adda shaqaaluhu hay'adda saddex kaalinta loo soo gudbiyey iyo aqoonta la ku soo xira iyo waxa uu qaban doono in Soomaaliland intee dhaxbigto qofkii ku habboonaa ka soo raadiso inay imtixaan furan oo daa furan ka qaado qofka soo baxa inay tababarto oo ay tahayso isla markaana ku korleeto inay ummadiisa wacan ugu adeegayo iyo inay shaqaysato iyo qaranka ay ka qabato shaqadu waa inoo qaybsan tahay xafiisadeena kama shaqeyno doonayna inay hay'ad shaqaalaha ugu ka shaqeysaan wadaagaan kulankii dibadda waxa isla markaana dhigi doonaa hannaanka haboon ee hufan ee shaqaalaha ku qaadanayno kula tayeyno mushaqaystahana qaranka uga saarayno ee gabagabada kulanka ee iskula soo noqon doona wixii aynu isla meel dhigineynaa iyadoo qoraala ay isku baahinno waxaan aad iyo aad mar labaad uga mahad celinayaa waqtigiina u soo furteen maamuntuusinta iyo hagaajinta iyo hannaanka haboon ku soo celinta waxna way ku haboonahay waxna hannaankeena iyo hilinkeena way ka wacdeen inaynu ku soo celinno qarankan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland dhalinyaradiisa ilaahay dushiisa laga saaray cuntooyin kama rabaan cadaalad bayna ka rabaan inaydan cadaaladda iyo aqoontooda iyo xirfadooda korqaadkoodaba inaynu si wanaagsan uga tashanno oo noqdo kulan ilaahi subxaana wa tacaala madan wanaagsan ka soo saaro sanadka 2017 wixii ka dambeeyana oo noqdo mid aynu ku qiyaas iyo qorshe qaadano ugu dambeyn walaalayaal hoolka hay'adda shaqaalaha dowladda waxaa lagu diyaarinay
سكو هبوني إنه مرتين جنين كرام الله سبحانه قرن كشمرد سمالنا هاي بدأ إياه الملك قرن نمو حكملا إنه الدولة دمر وعمر عيد دمر عيد لعلنا ما سبحانه قرن كبعي حلمي كنا ما سبحانه توبرنا إياه علمي رنا هو الشغالات اللي بدو كشمرد سمالنا مو حنود يارنا إنه النظام الأهل تاع مرتين جنين كرام ما أنت رأي وجد بيسو إن دولة مرتين قطهم هو نبي اسمه يعني جناس ما هو ترباي كانوا حريدي كوه بين دولا إن المراسلة أدرك إن هذا هو قصتان سئل بيت يوم ما جاء شمرد السؤال من دولة نمو دولة نمو هي هي دولة هي بدر العالم وطبعا ذلك ما دعا الله والسلام يا كل كلام يسقى صلى الله عليه وسلم عليكم ورحمة الله وبركاته. Hello.